boqor xisbaan buur madow ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa waxa uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Egan International Airport markuu soo gaaray garoonka ayaa waxa uu banaanka ku sugayay taageerayaal aad u badan waxaanu markaas banaanka kula hadlay taageerayaasha waxaanu boqor buur madow sheegay in markaas xisbiyada iyo ururada ka jira Soomaaliland uu dhex u yahay hadaba isagoo arimaasi ka hadlayna waxa uu yiri dadyarada iyo waayeelka Islaamka dhaasha garaadada ugaasiyada dhammaan waxdhaqameedkii halka lagu soo dhaweeyey iyo dhammaan miidiyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaya soo dhaweynta aad iyo aad baan ugu mahadnaya waxaan leeyahay ilaahay idin barakeeyo ilaahay dhibaatada Soomaaliland iyo shacabkeedaba ilaahay dhibaatada ha ka ilaaliyo ومدحوينا جمهورية الصومال لأن نسبح حقوها اليوم ويالكي يا صلاتيتي يا عمانتي يا شعب الميجا مدحوني كذلك خلي يعني ديني سياسة هبنا نظام الصعودة وحن الصعودة ودوتي الصومال لأن حالة هاي كتبتو حالة ها أمدقى عرادات ميضا البكاك الفرن وهي أكبر وكرم وهي شعب الصومال لأن سوزودة وينكرم شعبي ما شاء الله سودو هذا لجانك شركة التلسوم محمل وحي الكود ياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوله هين وغوتشي وإيشا بلكتيدا أنتو سوقوا لنايو هذا البقم hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121 subeer maxamed cba magaalada hargeysa